وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو. بسم الله الرحمن الرحيم أرضي ومركة لي برنامج كي كبرو تي في غرنكا يورادي هرقيسة ومع عبد الرحمن موسى وما ددي كيمستريغا تشابتر كاين كوتشيني واخا وها اورجانيك كيمستري و10 كي صدخاد تشابتر كا شناد حقا بخيدا راديوغا يو تي فيغا وا 10 كي 9اد فصل كنا وا فورم 3 واخا نمريني او نوغو دمبيي الكينيس بينو بلوناي واخا كلينو ديغاناي ديفينيشن كا الكينيس واخا نو ديغاناي بروبرتيز كا اما فيسكال بروبرتيز كا الكينيس مانتا واخا نو ديغانينا اما 10 كان واخا نو بلاابينا chemical properties of alkenes way chemical properties of alkenes ka waxa la yiraa waa reactions of alkenes way yahay reactions of alkenes marka waxa isku mid ah chemical properties waa isku mid ah chemical properties chemical properties iyo reactions chemical properties iyo reactions way chemical properties iyo reactions chemical properties ka ama reactions ka daba alkenes way sameeyaan way badan yihiin laakiin kuwa inaga la inooga baahay inuu dhigana waxa kamid ah ka koowaad waxa la yiraahdo combustion waa gubasho marka combustion reaction reactionada ay sameeyaan waxa kamid ah combustion reaction reactionada ay sameeyaan waxa kamid ah nooca la yiraahdo substitution substitution reactionada ay sameeyaan waxa kamid ah substitution reactionada ay sameeyaan waxa kamid ah elimination elimination reactionada ay sameeyaan waxa kamid ah cracking reactionada ay sameeyaan waxa kamid ah cracking reactionada alkenesku ay sameeyaan waxa kamid ah rearrangement ama isomerism waxa kamid ah isomerism way shanta reaction inuu halka ku qornay ba alkenesku ay sameeyaan alkenes undergo combustion reaction substitution elimination cracking and isomerism why reaction ka la yiraahdo isomerism isagoo magaca uu baynu dhigayna laakiin isagoo reaction lama dhigto class ka form 3 ga laguma dhigto marka isomerism kama dhigano why elimination kana ma dhigano saddexda kale waynu dhigayna marka waa combustion waa mid ka la yiraahdo substitution iyo cracking marka way waxaanu ka bilaabaynaa marka ka koowaad ee la yiraahdo combustion combustion of somal waxa la yiraahdo gubasho marka alkenesku way gubtaan they burn with oxygen oxygen bay ku gubtaan and they produce carbon dioxide and water deen waxa soo saaran carbon dioxide iyo biyo nooca reaction kaas oo kale marka uu dhaco waxa loo bixin doonaa complete combustion waa marka ay soo saaraan baynu niri alkenes waxaanu niri alkenes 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 ban alkenes kiba gubanaya marka alkenes ban when enough oxygen is applied when enough oxygen is applied wa marka lagu daro oxygen ku filan and they produce dibedna waxay soo saaraan carbon dioxide and water carbon dioxide and water waxay soo saari doonaan carbon dioxide iyo biyo way marka daba kan oo kala u dhaco when alkenes burn with enough oxygen and they produce carbon dioxide and water this kind of reaction is called complete combustion nooca reaction ka waxa loo bixinayaa waa complete combustion
waa gubasho dhamaystiran marka complete combustion. Waxaa loo bixinayaa complete combustion. Marka aynu complete combustion noqdo, waxaynu ku garanaynaa waa carbon dioxide iyo biyo ma soo baxeen. Waa hal tusaale aynu samaynaynaa. Tusaale waxaynu haysanaa methane, gaaska la yiraahdo methane. Methane waa gaas. Alkaniska waa xabada koowaad buu yahay methane gas. Methane gas baa waxaynu ku daraynaa oxygen. Oxygenna waa gaas, waa lagu gubay. Dabeedna waxaa soo baxay mid la yiraahdo carbon dioxide, isaguna waa gas plus water vapor. Biyuhuna markaa waxay u jiraan in ay form of gas. Waayo intaasoo kale markay soo baxaan plus energy, energy imiga uma baahnin. Intaas markuu soo baxo waa alkaynkii aynu rabnay inaynu gubno. Oxygen baa lagu daray, waxaa soo baxay carbon dioxide iyo biyo. Haddii labadaas kuu soo baxaan, nooca reactionka waxaa loodhanayaa waa complete combustion. Waxaa loodhanayaa waa complete combustion, micna waa gubasho dhammaystiran. Haddii wax ka duwan ay soo baxaan, haddii wax ka duwani ay soo baxaan, tusaale ahaan waxaa la gubay isla methane baa la gubay, waxa weeye waxaa lagu daray oxygen. Oxygen marka lagu daro oo gaas ah, baradhagii baa wuxuu noqday tusaale ahaan carbon keli ah. Maya wuxuu noqday carbon monoxide. Maya waxaa soo baxay wax kaloo la yidhaahdo unbound hydrocarbons oo loo soo gaabinayo UHC, unbound hydrocarbons. Dabeedo kuwaasoo kale markay soo baxaan waxaa loodhanayaa incomplete combustion. Marka maxaa kala duwanaansha ah? Marka koowaad waxaanu nidhi haddii oxygen lagu daro alkanes, dabeedna ay soo saaraan carbon dioxide iyo biyo, nooca reactionka waxaa yidhaha complete combustion. Why if not, haddii marka aanay soo bixin labadaasi carbon dioxide iyo biyo, haddaanay soo bixin oo uu soo baxo carbon monoxide ama mayne carbon ama carbon monoxide ama unbound hydrocarbons, markaasoo kale waxaa loodhanayaa incomplete combustion. Waa ka labaad markaa. Nooca labaadna waxaa la yidhaa incomplete combustion. Waa gubasho aan dhammaystirnayn markaa. Waa gubasho aan dhammaystirnayn. Way haddaynu eegnay slideska aynu haysano, waxaad arkaysaan ka koowaad waa chemical properties-ki ama waa reactionada ay sameeyaan alkaniska. Number one, they do combustion. Waxay sameeyaan combustion ama gubasho. Gubashadiiba waxaynu u kala qaadnay A iyo B. Waa complete combustion iyo incomplete combustion. Complete combustion-ka maxaynu ku qeexaynaa marka? Complete combustion means waxay la micna tahay burning, waa gubid marka an organic molecule. Molecule-kii organic-kii baa la gubayaa, sidii chemical-kan sameeyaynay methane oo kale baa la gubayaa marka in air. Air baa lagu gubayaa. Which air? Air means oxygen. Oxygen baa lagu gubayaa, particularly enough oxygen. Oxygen ku filan baa lagu gubayaa and producing. Dabeedna maxay soo saari doonaa? Carbon dioxide and water vapor. Labadaasu hadday kuu soo baxaan, labadaasa indicatory nooca, labadaasa aynu ku garanaynaa nooca reactionka waxaa loo yaqaan complete combustion. Incomplete-ku waa maxay markaa? Incomplete-ku waa maxay? Any products will give you or any products indicates you incomplete combustion rather than carbon monoxide or carbon dioxide and water. Marka labadaa hore laga reebo, haddii alkane molecule la gubo oo uu soo baxo waxaan labadaas ahayn, waxaa loo odhanayaa incomplete combustion. Waayo haddaba incomplete combustion-ka gubashada aan dhammaystirnayn maxaa keena? Waxaa keena afarta qodob ee halka aynu ku haysano. Tusaale ahaan, not enough oxygen. Oxygen-tii baan ku filnayn lagu gubay. Waxaan leenahay unbound hydrocarbons. Hydrocarbon-kii la gubay iyaan muxuu ahaa aan toos u wada guban. Waxaa kaloo keeni kara the reaction is rapid, the reaction is fast. Reaction-ku hadduu degdeg u dhaco ma dhammaystirmo. Waayahay waxaa kale u dambeeya all hydrogen atoms. Remember, alkanes are hydrocarbons, they contain only carbon and hydrogen atoms. So all hydrogens in an alkane atoms are converted. Waa la rogay. Maxaa loo bedelay markaa into water instead of saying what? Carbon dioxide. Some carbon atoms can form. Carbon baa markaa samaysmi doona ama waxaa samaysmi doona carbon monoxide baa samaysmaya ama carbon oo solid ah. Marka taasoo kale dhacdo waxaa loo odhanayaa incomplete combustion. Marka haddii arday layna weydiiyo what is caused incomplete combustion, we can list these four factors. Kuwaasaynu liis garayn karaynaa markaa. Waxay noogu xigan markaa reactionka labaad. Reactionkii hore wuxuu ahaa combustion. Reactionkii labaad wuxuu ahaa combustion. Reactionkii noogu xiga waxaynu nidhaa waa substitution. Waxaynu nidhi saddex reaction baynu dhiganaynaa shanta meesha inoo yaalla. Alkanes, remember, bear in mind, they do combustion. Waxay sameeyaan combustion, substitution, elimination, cracking iyo isomerism. Marka waxaynu iska saarnay labada reaction ba dhiganna baynu nidhi eliminationka iyo isomerismka. Saddexdaa reaction ee kale aynu dhiganaa. Marka combustion-ka waynu samaynay, hadda waxay noogu xiga inaynu samayno substitution-ka markaa. Substitution. Why?
substitution muxuu kii hore kaga duwayay kii hore wuxuu ahaa gubasho substitution ka waxa la yiraahdaa isku bedel substitution ka waa isku bedel substitution substitution waa substitution ku waa maxay waxa weeye when alkane molecules is removed single or say two hydrogen atoms from an alkane molecule are replaced with another atom is called substitution reaction marka hal hydrogen ama laba laga saaro yaa laga saaraya alkaneki atom kalaana lagu bedelay nooca reaction ka waxa la yiraahdaa substitution xagga inorganic waxa la yiraahdaa displacement marka waxaynu haysanaa alkane molecule kaasi kii horeba soo qaado methane baynu haysanaa gaaska la yiraahdo methane waa ka koowaad waxaynu ku darnay marka midka la yiraahdo chlorine tusaale ahaan chlorine baynu ku darnay chlorine isagu waa halogen group isaguna waa gaas kale weeye chlorine dabeedna waxaynu rabnaa inaynu isku bedelno laba chlorine baan halkan ku haystaa alkane kunkan wuxuu ka kooban yahay afar hydrogen marka hydrogen iyo chlorine baan isu weydaarinayaa inaan hal hydrogen ka saaro hal chlorine ku soo daro waay waxaan sameynaa marka waa CH3Cl plus HCl waay kani muxuu sheegayaa marka methane baynu haysanay methane wuxuu ka koobnaa hal carbon iyo afar hydrogen waxaynu ku soo darnay chlorine molecule waa diatomic laba atom buu ka kooban yahay labada atom midkood wuxuu bedeli doonaa hydrogenada afarta hydrogen mid ka mid ah halkii markii hore aan ku haystay hal carbon iyo maxay afar hydrogen haddana waxaan haystaa saddex hydrogen hydrogentii afraad waa la bedelay marka labadana iswaydaartay waxay iswaydaartay hydrogen iyo chlorine labadaasay iswaydaartay dabeedna waa substitution mid baynu meesha ka saarnay mid kalena waynu soo gelinay nooca reactionka waxaa la yidhaa substitution reaction waa mid labaad haddaynu samayno tusaale ahaan waxaan haystaa C2H6 waa ka labaad ee la yidhaa isayn waxaan haystaa C2H6 waa isayn waxaan ku darayaa isayn isna waa gaas waxaan ku daray halogen kale oo la yidhaa tusaale ahaan bromine ama say fluorine oo kale waxaynu ku darnay fluorine baa isna gaas ah fluorine baynu ku darnay same principle with the previous one sidii kii hore oo kale fluorine labada fluorine mid ka mid wuxuu bedeli doonaa hydrogenada mid ka mid ah deedna maxaa soo baxay waxay noo soo baxaya hydrogenadii mid ka saar awal hore lix bay ahaayeen deedna wuxuu noqonayaa C2H5 kii lixaad waxaynu ku bedelnay fluorine waa yahay dabeedna halkaas wuu inoo dhanyahay xagga kale maxaa inoo soo baxay hydrogen iyo fluorine marka maxay isweydaartay hal hydrogen iyo hal fluorine marka hal hydrogen laga saaro atom kalena lasoo geliyo molekuulkii alkaneka ahaa nooca reactionka waxaa la yidhaha substitution nooca reactionka waxaa la yidhaha substitution waayo waxaan samayn doonaa isla labadan example mid ka mid ah inaynu ku sawirno displayed formula si loo sii fahmo carbonka methane oo kale waxa weeye waa hal carbon iyo afar hydrogen waa hal carbon iyo maxay afar hydrogen waxaynu haysanaa hal carbon iyo afar hydrogen chlorine isaguna wuxuu jiraa maxay waa chlorine single bond chlorine intaasaynu haysanaa chlorine single bond chlorine dabeedna laba dabar baa la jabinayaa waa dabarka u dhexeeya carbon single bond hydrogen iyo dabarka u dhexeeya chlorine single bond chlorine marka labadaa la jabiyo maxaa soo bixi doona waxaa soo bixi doona labada chlorine mid ka midi wuxuu qabsanayaa carbonkan hydrogenkuna wuxuu qabsanayaa chlorinekii laga tegay dabeedna waxaa soo bixi doona waa hydrogen single bone waxaynu haysanaa waa hydrogen single bone carbon single bone single bone single bone waa hydrogen maxaa halkan ku soo biiray chlorine plus hydrogen single bone chlorine labadanu bay isweydaartay formuladii hore waxaa molecular formula kan imikaynu isticmaalaynaa waa displayed formula marka waa isku mid marka chlorine baa meesha soo galay hydrogenna waa laga saaray nooca reactionka maxaa la odhan doonaa substitution reaction marka waa isweydaar maxaa la isweydaarinayaa halogen group iyo muxuu ahaa hydrogen alkaneku marka hore hydrogen buu ka koobnaa waxaa lagu soo daray marka maxay halogen group baa lagu soo daray dabeedna mid ka mid uu meesha ka saaray keligii ma qaadan karaya maya ma qaadan karayo sababtoo ah waynagii marka hore nidhi casharkii horeynu kusoo dhiganay alkanes are saturated hydrocarbons way buuxaan baynu nidhi every possible location is attached by what hydrogen atom meel walba macquula waxaa kaga dhigan baynu nidhi hydrogen marka mar haddaad u fiirsato slidiska waxaynu haysanaa substitution reaction of methane baa maxaa lagu samaynayaa with chlorine molecule marka haddaad u fiirsato waa kimika aynu quraynay waa carbon iyo afar hydrogen laba chlorine baynu haysanaa waa diatomic
labada chlorine maxay sameeyaan mid kamida wuxuu bedelaya hydrogenada mid kamida dibadna waxa soo baxay markii hore waa methane chlorine molecule dibadna maxaa ku soo baxay methyl chloride ama chloromethane xagga dambe waxaad ku haysataa hydrogen chloride chlorine ka waxaanu ku qornay midabka buluuga dibadna methane wuxuu ku qoray waa madow dibadna halkii labada chlorine aha midba chlorine dibadna wuu isbedelay maxay isbedelay markaa hal hydrogen iyo hal chlorine nooca reaction ka waxa la yiraahdaa maxay substitution reaction way waxa jira mid kale oo la yiraahdo markaa cracking mid kale oo la yiraahdo markaa maxay cracking waa kii saddexaad markaa ee alkane isku ay sameeyeen cracking waa nooca saddexaad waxa la yiraahdaa cracking nooca saddexaad waxa la yiraahdaa cracking nooca saddexaad waxaynu bixinaynaa cracking waa ee cracking ka af Soomaali waxa la yiraahdaa waa burburin ama kala jabin maxaa la burburinaya ama la kala jabinaya waxaan oranaynaa waa splitting or breaking down a large molecule to smaller ones molecule weyn baa waxaa laga dhigayaa kuwo yaryar ama qurubyo yaryar markaa it is a kind of decomposition reaction waa nooc ka mid a reactionadii la oran jiray decompositionka ama kala jabinta ama burburinta waayo nooca reactionkan wuxuu gaar u yahay industriga ama warshadaha tusaale ahaan waxa weeyaan waxa loo sameynayaa waa for commercial purpose marka waa ujeedo ganacsi ama la rabo in laga faa'iido tusaale ahaan waxay soo saareen decayne decayne waa 10 carbon 10 ka carbon hal wax baa loo isticmaalaa decayne markay decayne tahay laakiin decayne baa oo waa kii 10aad waa ka 10 carbon iyo 22 hydrogen waxa laga dhigi karayaa saddex product ama laba product baa laga dhigi karayaa marka labada product laba use ama laba application bay yeelanayaan saa daraadeed maxay sameeyaan qolinka warshadaha ama soo saaro organic compoundsku large molecule baa waxay ka dhigayaan to smaller ones for commercial purpose so this kind of reaction is called cracking cracking of alkenes baa la yiraahdaa marka wuxuu hoos taga decomposition reaction ki way waxaanu tusaale u soo qaadanaynaa mid kale ina decayne decayne marka waa maxay waa midka ka kooban 10 carbon iyo 22 hydrogen 10 carbon iyo 22 hydrogen iyo maxaa laga dhigayaa waxa laga dhigi karaa mar laba product mar waxa laga dhigi karaa saddex product way waxaan ka dhigaynaa saddex product ka soo qaad waxaanu haysanaa C2H4 waxa laga dhigay isiin waxa laga dhigay mid kale waxa weeye C3H6 iyo waxa laga dhigay C5H12 way hadaynu kuwan magaca u sameyno kan koowaad waxa la yiraahdaa waa alkane waa decayne waxa la yiraahdaa waa decayne way kan kale waxa la yiraahdaa waa ethene kan kale waxa la yiraahdaa waa ethene way kan kale waxa la yiraahdaa propene kan kale waxa la yiraahdaa propene ka u dambeeyana waxa la yiraahdaa pentane ka u dambeeyana waxa la yiraahdaa pentane way maxaynu haysanay markii hore waxaynu haysanay organic molecule la yiraahdo decayne decayne waa alkane ka 10aad ka 10 carbon la iyo 22 hydrogen decayne waxaanu niri waa liquid waxa loo isticmaali karaa shidaal ahaan waxa laga yaabaa inaanu uses ama bro iyo ama application kale lahayn laakiin si decayne looga faa'iideeyo decayne waa in la kala jabiyo markaa iyadoo la isticmaalayo maxay kul ama heat iyadoo la isticmaalayo marka la kala jabiyo waxa la soo saaray mid la yiraahdo isiin waa alkene mid kale oo la yiraahdo propene isna waa alkene kale iyo mid la yiraahdo pentane isna waa alkene marka la alkene iyo alkene waxaan ka garan karaa saafagaaska kani waa ain xagga dambe kani waa in kana waa in kaa kalena waa ain dabeedna waxaan haystay hal borodhag baan haystay marka hore ama hal maxsuul ama hal walax baan haystay halkii walaxba waxaan ka dhigay saddex walxood oo kale dee marka hore wuxuu lahaa hal isticmaal waaye laakiin haddeer wuxuu yeeshay saddex isticmaal oo kala duwan sidaa daraaddeed waxaa lagu sameeyey cracking markaa cracking haddaad u fiirsato tirada kaarboonada iyo hydrogenadu way isleegyihiin kaarboonadu waxay ahaayeen 10 kaarboon 10-kii kaarboon xagga waxaad ku haysataa 2 xaggana waxaad ku haysataa 3 xaggana waxaad ku haysataa 5 markaad isu geyso 2 3 iyo 5 waa 10 hydrogenadu waxay ahaayeen 22 22-kii waxaad haysataa 4 iyo 6 waa 10 22-ka u geey 22 marka intii aad haysatuunba dib loo habeeyey nooca reactionkana waxaa la yidhaahdaa cracking marka waa reactionka saddexaad ee ay sameeyaan ee family-ga la yidhaahdo alkaneska marka haddaynu ku noqono slideska crackingka waxaanu samayn doonaa cracking maxaa la yidhi cracking means splitting waa marka waa burburin marka a large organic molecule weyn baa marka yaa maxaa lagu sameynayaa waa la kala jabinayaa to smaller ones kuwo yaryar baa laga dhigayaa sidii saddexdii iminkaynu qornay tusaale ahaan iminka halkan waxay noogu yaallay isagoo laga dhigay marka maxay laba un laga dhigay oo laga dhigay maxay octane iyo isiin
halkii inagu saddex aynu ka dhignay waxa weeye warshadda lafteeda way ku xidhantay. Maraha sawirka waxaad ku arkaysaa large organic molecule, waa decayn. Haddaad u fiirsato waa 10 carbon iyo 22 hydrogen, 8 carbon baa kuu soo baxay iyo 18 hydrogen. Xagga dambena waxaad ku haysataa isiin, waa 2 carbon iyo 4 hydrogen. Waa isku midinkii hore, midna 3 product buu lahaa, midna 2 product. Nooca reactionkana waxaa la yidhaahdaa maxay? Waxaa la yidhaahdaa waa cracking. Waayahay arday, waxa halka inoogu xiga subtitle-ka inoogu xiga waa naming ama nomenclature baa la yidhaahdaa. Waa naming ama nomenclature kii weyn. Hexane. 6 carbon waynu haysanaa, waa hexane. Waayay intan way ka haarsantay, waa 1 carbon. Halka carbon isaga waxa yidhaahdaa substituent ama waxa weeye substituent. Substituent waa branching, waa in ku dhagana la yidhaah. Markaa ku dhaganuhu muxuu noqon karaa? Alkaynka maxaa kuugu dhigi karaa? Alkaynka waxay noogu dhigi karaa family kaloo la yidhaah alkyl. Tusaale ahaan waxaynu naqaanay alkane, waxaynu naqaanay alkane. Halkana waxaan ku haystaa alkyl. Alkaynka general formulaisu wuxuu ahaa N2N+2. Alkylku waa alkane derivatives, alkaynka laga soo minguuriyey. Dabeedna waa alkane laga saaray 1 hydrogen baa waxaa la yidhaahdaa alkyl. Alkylku markaa wuxuu noqonayaa general formulihiisu 1 hydrogen baa laga saaray, waa N2N+1. Kuwa la yidhaahdo alkanesku, waxay u jiraan in a form of chain. Kuwa la yidhaahdo alkylisku chain way samayn karaan, laakiin waa side chain. Waa substituent, waa ku dhagane. Waa alkaynka haddaan saddexda hore sheego waxau noqonayaa waa methane. Saddexda hore wuxuu noqonayaa waa methane, waxa weeye waa isane, waa propane, waa propane. Saddexda ugu horeeya ama afar ba dhay waa butane. Afraad waa butane. Haddii anigu calaamada isticmaalaya ama general formula isticmaalaya haddaan qori dhaahdo methaneka 1 carbon, laakiin waa 1 carbon, waa 2 carbon, 3 carbon iyo 4 carbon. Anigoo intaa isticmaalaya 1 carbon, markaan n ku bedesho waxa weeye n waa number of carboniskii, markuu yahay 1 × 2+2 hydrogenadii markaa waxay noqonayaan 4. 2 carbon hydrogenadiisi waxay noqonayaan 6. 3 carbon hydrogenadiisi waxay noqonayaan 3 carbon hydrogenadiisi waxay noqonayaan waxa weeye waa 8. 4 carbon hydrogenadiisi waxay noqonayaan 10. Kuwan markaan qorayo haddaba side chain-ka, 1 hydrogen bay is dheeriyiin. Dabeedna wuxuu noqonayaa kani waa CH3, kana waa C2H5, kani waa C3H7, kana waxa weeye C4H9. Waayo xagga magaca, kuwani waxay ahaayeen methane, isane, propane, butane. Kuwani maxay noqonayaan markaa? Wuxuu noqonayaa waa methyl group, kani wuxuu noqonayaa waa acyl group, kana wuxuu noqonayaa waa propyl group. Kani wuxuu noqon doonaa markaa butyl group. Waayo kuwani markaa waa alkaynkii, waa kuwaynu magacaabaynay, kuwana waa kuwa inoogu dhagan. Markaa kuwan waxaan leeyahay waa alkane, kuwana waa maxay? Waa substituent ama side chain-ki. Waayo arday, waxaan sameynaynaa casharkaasi waynu sii wadi doonaa, casharka xiga ayaynu ka dhigi doonaa. Waayahay arday, casharka halkaasaynu ku joojinaynaa, waxaanaynu ka sii wadi doonaa casharkan casharka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku warwareynaa wadankiina waxu barta, oo xambaaro waajibkiis, wahasinayno waawan mayno, warwareegi mayno, weeyaan mayno. Waawan mayno, warwareegi mayno.